galabti wanaagsan daawadayaal waa markale iyo wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo dalmaha Axmediga qodobada wararkeena caawa kuwada ugu door karoonna waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta war ka soo saaray qarixii duleedka Muqdisho xilli sirdoonka Soomaaliya uu tuhunsan yahay dalal uu Imaaraadka Carabtu ku jiro guddiga doorashada madaxweynaha galmudug iyo ku-xigeenkiisoo la magacaabay iyo wararkii ugu dambeeyay magaalada dhuunsa mareeb dowladda dalka Turkiguna waxay ku dhawaaqday inaysan hakin doonin howlaha ay ka wado magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya xilli la beegsanayo shaqaalaheeda ku howlan waddada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisa leh ayaad wararkeenna ku daawan doontaan halkani waa Dalmaha Axmediga waa tahay daawadayaal waa axad 19 Janaayo 2020 aan ku bilaabo wararkeenna isla markaana aan ugu horreysiiyey ee dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkii ismiidaaminta ahay ay shalay ku geeriyoodeen 4 qofood kana dhacay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu cambaareeyey weerarkii shalay dhacay waxa ayna tacsi u dirtay dowladda Imaaraadku qoysaskii ay dadkoodu ku dhibaatoobeen dhibaatadii ka dhacday duleedka magaalada caasimadda Muqdisho Imaaraadka horey loogu eedeeyay qarixii bishii hore ka dhacay Axis Control Afgooye ayaa ka soo horjeestay falalka argagixiso ee lagu qalqalgelinayo xasiloonida Soomaaliya sidoo kalena waxay wax laga xumaado ku tilmaameen in la beegsado islamarkaana la dilo dad aan waxbaba galabsan sida warka qoraalka ah Imaaraadka Carabta ku qoran war saxaafadaadka qoraalaha waxa Imaaraadku ku sheegeen inay taageero la garab taagan yihiin bulshada Soomaalida sidoo kalena waxay caafimaad buuxa u rajeeyeen dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay weerarkii shalay dhacay warar kaloo la helay waxa ay sheegayaan in 12 qofood ay ku dhaawacmeen weerarkaasi oo ay ku jiraan 6 u dhashay dalka Turkiga isla markaana dhiseeyay waddada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye shakhsiyaadka Turkida ayaa waxay ka tirsanaa shirkadda qaabilsan dhismaha waddada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye waxaana qorshahaasi maalgelinaya dowladda dalkaasi Qatar Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ugu dambeeyay waxaana la fahamsan yahay in weeraradina ay ula beegsanayaan in dadka u dhashay dalka Turkiga ujeedadoodu ay tahay in dowladdoodu ay taageero military siiso dowladda federaaliga Soomaaliya waa tahay daawadayaal weli halkaad nagala socotaan waa Dalmaha Axmediga wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida wasiirka maaliyadda xukuumadda federaaliga Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay sababta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Xeerre uu maalinimadii shalay u joojiyay mashruuc ku kacayay lacag malaayiin dollar ah oo ay shalay isaga iyo duqa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada ay ku kala saxeen magaalada caasimadda Muqdisho wasiirka maaliyadda xukuumadda federaaliga Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo wareysi kooban siiyay warbaahinta ayaa si faahfaahsan waxa uga hadlay sababta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Xeerre uu u hakiyay mashruucaasi shalay aan kala saxnay dowlad goboleedyada qaarkood runta aan kala saxnay gobolka Banaadir oo loogu talagalay inuu 5 gobo dowlad goboleed iyo Banaadirba ay ka qayb galaan ayaa waxaa kasoo noqday hadallo ayaa kasoo noqday cabashooyin taasoo la fahmi karo mashruucaas waa mashruuc loogu talagalay inuu dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba wax u qabto runtii waana mashruuc weyn oo intaba ku filan hase yeeshee hadalkaas oo baxay daraadiid waxaa qaraar lagu gaaray in loo kaadiyo oo dhowaan la isugu yeedho dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ciddii kale khusayso oo dee mashruuca World Bank kasoo qayb galo oo dabeetana dib loo eego oo dib loo habeeyo la isla eego si loo si mashruucaas u noqdo mashruuc dowlad goboleed cid waliba kasoo qayb geli karto marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxa weeye mashruuca shalay la kala saahday dib baa loogu noqonayaa waa la isla eegayaa waxana la hubin doonaa sida loogu talagalay in cid waliba u fahamto ah in laga wada qayb galo halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo Dalmaha Axmediga ee magaalada dhuunsa mareebna baarlamaanka galmudug ayaa ansixiyay guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa kulan ka dhacay xarunta baarlamaanka galmudug ee magaalada dhuunsa mareeb kulankan oo ay ka soo qayb galeen inta badan xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug waxaa shir gudoominayay isla markaana shirkaasi gudoomiyay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug maxamed nuur gacal waxaana guddi loo magacaabay qabanqaabada doorashada madaxweynaha galmudug oo ka kooban guddigaas oo ka kooban 13 xubin warqada ku taariikhaysan 19 Janaayo 2020 oo ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka
ورقد يقول رسالة وجدته طاي مقعابس قدوميا برلمان كي يقل مدو كدي مركو أركي قضى بدا صدني استحاد يو قضى أفرتين تدوات إيه دستور كدولة كولات كقل مدو لقي استنا سوجودي تحلبانا دا برلمان كدولة كولات كقل مدو يتوضيه للا يشي حبناها كم من دقان دوانا قدقا وهم مقعابة قدقا دور شراء مدحوينها يمدحونك حينك دولة كولات كقل مدو كو حلبان محمد مري أحمد لابو حلبان عبد الرحمن أحمد عقال سدح حلبان حسن حرسي حاشي أفر حلبان مرسل محمد يوسف شم حلبان عبد القادر عبد الله محمد لح حلبان شاعر شيقو محمد تطبو حلبان عبد الرحمن علي محمود سديد حلبان محمد حسين تهليل سقال حلبان أحمد عبد الرزاق عبد الله طبعا حلبان عبد الله أبوكر علي كوبي طبعا حلبان محمد الدين الشيخ عبد الله لبيه طبعا حلبان مهد كلع ورسامي سدحي طبعا حلبان أمل أحمد عبد الله وحن ملينا أفرتنا وفهمتين سقال كان وأركتين هذا هو مهتمتين وحن جعلان لهين هالمر dhalinyaro iyo waayeel buu isugu jiraan hal mar inaan gacanta u taagtiin afartii maqneedna waa garateen ii tiri sayid cali tan ayaa ansixisay sideedna waa diiday sidaas ayuu guddigu ansax ku yahay waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo ajendahayna maantay oo ah soo dhaweynta iyo isbarashada iyo xuquuq wareysiga isxuquuq wareysiga xubnaha baarlamaanka oo aan hadda ka hor jaalis kaligooda weli isu helin taas kadib qur-aanka iyo ducada inaan ku furfuranno furitaanka kulanka oo rasmi loo furo kadibna magacaabista iyo ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug ajendaheennu waa saddexdaas qodob sayid cali tir okay 74 ayuu koorabku noogu furmay 74 ayaan ku ansixinay ajendaha kalfadhiga labaad ee baarlamaanka labaad waa tahay daawadayaal weli halkaan nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo dalmaa axmiid iyo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada boosaase ee xarunta gobolka bari islamarkaana kulamo halkaasi kula lahaa madaxweynaha puntland saciid cabdilaahi dani ayaa maanta kulan uu kala qaybgelayay bulshada magaalada boosaase ee xarunta gobolka bari waxa uu axmed madoobe shuruud adag ku xidhay wadahadallo uu la galo dowladda federaaliga soomaaliya gabdhaha hooyooyinka iyo odayaasha iyo kulligood iyo ree puntland gaar ahaan ree boosaaso soo dhaweyntii ehelnimada lahayd qiimaha lahayd qadarinta lahayd ee ay nagu soo dhaweeyeen magaalada boosaaso oo ah xaruntii nolosha ganacsiga ma odhanayo sababtoo ah bayska noloshu dhaqaaluu ku xidhnaa xaruntii dhaqaalaha xaruntii nolosha xaruntii ganacsiga ee puntland oo aan horey noogu sheegay inayna puntland keliya ku ekaynin soomaalida maanta dhisan boosaasa la garanayo qaybtay ka ahayd dowladnimada maanta lagu jiro taas waan idinka mahadcelinayaa maamul iyo shacabba madaxweyne iyo golayaashiisa iyo bulshadaba soo dhaweyntaas iyo wanaagga waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay isku duubnida dadka iyo boosaaso xilligii iigu dambeeyey iyo maanta farqiga u dhexeeyana waa wax aan si cad u arko waxa ay dad badan aada isu weydiinayaan oo dad badan oo hadlay dareenkoodu uu yahay inaan annagu dowladda federaalka ka soo horjeedno oon lugaha hayno qabiil ahaan lugaha ugama hayno shaqsi ahaan lugaha uma hayno dowlad ahaan lugaha uma hayno
في شلل حرية دمك يا قادتينا ولا يقانا دور كات كل هاي ده ما أنت كقلب دكتور ككشري إذا كي ذيك سوية سؤال يا ما أنت كل إذا كي بصاف يا رئيسا أنت عمرك على النقطة وح إذا كي إذا كي بهاي يا وحي تاني وح شلل دكتور بوساسة يا حوالها هذه أنت عارف كان وراك تاني لا بيد ولا يشوهر لجيني الدولة دولة هذا اللي سيسير إننا ما أنت تعب خسارة نقول، وأتكشف قيسان، ويلا عندهم بقى مهمة، وحال مهمة ملاحظين إن هذا هو جانستان يلا على النقلان، عند يدين كيدين صومار يسوي حد كر هذا الإنسان، إن ملاحظين يدين صومار، في شو بلا ويدين كم علينا ينسو دويتين، شال مكيل نسي، شو بلا نبنت لامبارد استعارها بوساسة، تقارها هو بلا بنسي، كرستي أو ديالي وكل واردين كم علينا ما أنت أنا فرنتينا وانقاذنا سود ويتينا ديو سيدا قدرت يا قيمة على أنت وواح قول له وطايدا وضيال وليه كان نجلس عتام ووركي قدام بيا الصومالي دي الدلماع ميديا الدولة ضلك تركيا أو سوى نوتا جرت الدولة دا فدرالي الصومالي أيع كده وغلي مركل ورفر حد قليني يا شعب الصومالي كدب ويركي شلا كده عيد نجمة أفجو يا قبل كشلا لا ضهوسه وزير كارمه هدي بده ضلك تركيا جم مافلت كبس أغلو ayaa si aad uga hadlay weerarkaasi lala beegsaday injineerada Turkiga ah kuwaas soo ay muujinayay buu yiri markala wajiga foosha xun ee kooxaha argagixisada sida uu hadalka u dhigay Mr. Kavith Ogle ayaa sidoo kale tilmaamay in weeraradani aysan hakin doonin hawlaha ay ka wadaan gudaha Soomaaliya taas oo farxad gelinaysa shacabka Soomaaliya sidoo kale waxa uu intaas ku diray wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkigu inay garab taagnaan doonaan walaalahooda Soomaaliya weerarka argagixisada Soomaaliya ka dhacay wuxuu markala muujinayaa wajiga foosha xun ee kooxaha argagixisada sidaas ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga weerarada bahalnimada marnaba nagama joojin doonaan ayuu ku daray dagaalka aan kula jirnay argagixisada waana garab taagnaan doonaa buu yiri walaalaheena Soomaaliya hadalkan ayaa ku soo aaday iyada oo muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ka dhanka injineerada Turkiga ee dhismaha ka wada wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooy ee gobolka Shabeelada Hoose bishii December ee sanadkii tagay ayaa ahayd markii weerar ismidaamin ah ee Al-Shabaab ka fulisay X control kaas oo ay ku dhinteen laba kamid ah injineerada dalka Turkiga waxaana sidoo kale qaraxaasi ku nafwaayay ku dhawaad 100 qof oo rayid ah Soomaaliya